ugu horeyn jaamac shabeel muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay khilaaf ku aadan xeer lambar 14 oo xeerka ururada siyaasadda Somaliland iyo furistooda iyo doorashooyinkoodiba. Bal xeerkaasi adiga siyaasi ahaan sidee buu kula muuqdaa? Labada golle way baaskareeyey, madaxweynuhuna wuu saxeex. Haddaba madaxweynaha saxeex waa kii, madaxweynaha soo celiyey waa kii. Laba madaxweyne meesha ku jiray, kan saxeexay iyo kan soo celiyey. Kan uu leeyahay uu saxeex, iyo kan soo celiyey asqada la abuuray waa laba madaxweyne. Maxay kala yihiin? Horta doorashada madaxtooyada ee November waxa gelaya saddexda xisbi ee liisa ka haysta ayaa gelaya. Kuwani shahaadad bay haystaa ay kaga qayb geli doonaan doorashada ururada iyo xisbiyada ee December dhacaysa ayaa haystaa. Ma haystaan liisan ay ku galaan doorashada. Laakiin saddexda xisbi liisa code validkii yahay saacad ah ayaa gelaya doorashada madaxtooyada. Qaar waa sheeganayaa lasoo fadhiisanaya saaqadiin oo isweydiiyo ninkan talo shahaadad siduu ku qaata talo imtixaanad siduu soo dhaafi karay. Lawyer buu sheeganayaa, wuxuu ku leeyahay juul marka la gaaro saddexda xisbi ururay noqonaya ruqsadaa ka dhacaysa xaguu ka keenay, xaguu ka keenay saaqid saaqid dhalay weyn. Se sartu halkayse ka qurunsan tahay dhinacyadan daneeyayaasha xeerkaasi ay isku maandhaafsan yihiin. Madaxweynuhu waa ka mid asqada waxaa mid ku riday laba gobo kala jira iminka oo musawsa laxan jaba sheegayay dhigiso sheegi maayey laba gobo kala jira musawsa laxan ka sii madax wareer badan kan iminka oo musa laxday waxaad mooddaa inay kala go-een kala go-een xisbiyadii iyo xildhibaanadoodii xisbiyaduna siyaasaday fuliyaan ma jirto. Almoole ka fuliyaanna ma laha. Ciyaartay wax ku leeyihin, ciyaarta ayay wax ku leeyihin. Lakiin halkii ka fuliyaan waxa waa baarlamaanka.